قدوميها قولها شعبك صومالي الشيخ آذن محمد نور آذن مدوبي ايا مركي اوغوه ريسيكاها سيدا لغا يالي يا كورسيغا هوب إبر سيداتان الليح اهري اوصوبة حي فهد ياسين بالسل لهاكيي قدوميها ايا شاعكا قاضي ان كورسيغان قوان لغا قاري دونو كلافاتيغا هادا سعودة ايا بارلمانك صوماليا سلو بوحيو هادي الهي رادو كلافاتيغان هادا سعودة وان اعلامين دونا سلو بوحيو ارين تستوري هواي ايو يري شيخ آذن محمد نور آذن مدوبي sidoo kale wuxuu intaas ku daray in mar labaad lagu celin doono doorashada kursigan isla markaana loo mari doono hab sharci ah sida uu hadalka u dhigay kulay waxaan sameyn doonaa doorasho sharciga dhameystiran yahay baa loo eclaamin doonaa doorasho in lagu celiyo waaye ayuu mar kale yiri aadan madoobe dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday kursiga uu baneeyay xildhibaan fahad yaasin oo loo magacaabay hay'adda nisa wuxuuna sheegay in si dastuuri ah oo bannaanaaday isla markaana isagana la qaban doono doorashadiisa si loo buuxiyo xubinnimada kursigaasi wali waxaa jira kursi kale oo bannaanaaday dastuurkeena waxa uu qabaa xildhibaanka hadii uu ogolaado ama loo dhaariyo xil aan wasiir ahayn xildhibaannimadiisa waa weynaya xildhibaan aad muhiim u ahaa oo haddana shaqo muhiim ah loo magacaabay oo la yiraahdo mahad salaad kursigiisii dastuuriyan ayuu u bannaanaaday ayuu sii raaciyey hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo horay guddiga doorashooyinka dadban ee la kala diray ay hakiyeen natiijada kursiga fahad yaasiin oo xiisad xooggan abuuray balse ugu dambayn ka haray doorashooyinkii ka dhacay dalka gaar ahaan middii madaxweynaha ee 15-kii mey waa su'aal muhiim aad iyo aad aad u mahadsan tahay weli waxaa kale jira kursi kale bannaanaadayaa jira dastuurkeen wuxuu qabaa xildhibaanka hadduu u ogolaado ama loo dhaariyo xil aan wasiir ahayn xildhibaannimadiisi waa waayaya xildhibaan aada muhiim u ahaa oo maaragtay haddana shaqa muhiima loo magacaabay oo la yidhaahdo maxamed maxamed salaad naftirkii kursigiisii dastuuriyaanbu u bannaanaday kursigaa aad sheegtayn weligii maaragtay xildhibaankiiba mar looma dhaarin waa tii doorashadiisa guddigii ay dureen oo sidaa bannaanka ku noqday marka labadaa kursi hadduu ilaahay yidhaahdo hadda maaragtay kalfadhigan hadda socdo dhexdiis waa iclaamin doonaa maaragtay si maaragtay loo soo buuxiyo waan arrin dastuuriya taas waa sidaas weeye adig kolleyba waxaan samayn doonaa doorasho sharcigeeda dhammaystiran yahay unbaa loo iclaamin doonaa lagu dooran doonaa haddii aan leenoo waxaas oo dhan arrimaha haddaan sheegahayo ay markii laga baalandayo ayaa la go'aamin doonaa waxaan u badan tahay deegaan doorashid in la aad waa u badan tahay laakiin hadda ma go'aamin karo sharciga baarlamaanka markii dib u eegista aan sharciga heerkaasna aan fiirino dastuurkan aan fiirino waxa waafaqsan aan ka dhigi doonaa haddii aan leemdo sharciga waafaqsan.